madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ku wajahan magaalada xaredheere ee gobolka mudug halkaasi oo dhowaan lagala wareegay kooxda al-shabaab oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku haysay xaredheere ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha iyadoo halkaasi la geeyey ciidamo dheeraad ah oo xaqiijinaya amniga guud ee magaalada inkasta oo si rasmi a aan loo ogeyn xilliga uu uh, baxayo madaxweynaha ayaa haddana waxa uu safarkiisa xaredheera uga duwan yahay socdaaladii hore uu ku tegay degmooyinkii laga xoreeyey kooxda al-shabaab maadaama ay tahay deegaanka uu kasoo jeedo madaxweyno wararka laga helayo socdaalka xasan sheekh ayaa sidoo kaleto waxa ay sheegayaan in waxyaabaha madaxweynuhu oo xaredheere u tegayo ay qeyb ka tahay xalinta muranka ka taagan cidda maamuleysa magaaladaasi qabiilo badan oo wadadega magaalada ayaa la sheegayaa in ay isku haystaan cidda xaqa u leh hogaanka xaredheere oo xilligan dib uhabeyn iyo soo celinta shacabkii ku noolaa u baahan madaxweyne xasan sheekh ayaa hore u tegay deegaano laga xoreeyey kooxda al-shabaab isagoo u dhiiri gelinaya ciidamada dagaalka kula jira kooxda al-shabaab oo sanado badan dhibaato ku haysay bulshada iyo shacabka soomaaliyeed qabsashada xaredheere ayaa al-shabaab u ahayd jab weyn oo soo gaaray maadaama ay magaaladu ahayd marin muhiim u ah howlahooda argagixiso gaar ahaan halka ay uga soo degaan hubka ay kasoo iibsadaan wadanka yemen xasan ayaa tegaya xaradheere ayada oo ay fushay ballantii uu horey ula galay dadka reer galmudug islamarkaana uu dardara xoogana ku socdo dagaalka uu horey ugu dhawaaqay ee ka dhanka ah kooxda al-shabaab wasiirka gaashaandhiga ee wadanka soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka galmudug ayay labaduba xaredheere ku sugan yihiin iyaga oo maalmihii lasoo dhaafay boogday magaalooyin kala duwan oo ku yaala xaredheere agagaarkiisa iyo sidoo kaleto degmooyinkii lala wareegay ee gobolka galgadood si ay u dhiiri geliyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka helaya taageero iyo garab dhinacyada kala duwan ama iskaashanaya kooxda al-shabaab ayay maalmihii lasoo dhaafay jab xooggani kasoo gaaray dagaaladaasi ka dhanka ahaa dhinaca xuduudaha ama si gaara gobolka galgaduud iyo dhinaca xeebta halkaasi oo marino muhiim ah ay ku waayeen inkasta oo iyaga laftooda ay khasaaro geysanayaan haddana sidaasi ay tahay dad badan oo arrimaha amniga soomaaliya isha ku haya ayaa waxa -ha ay sheegeen kii u weynaa jab soo gaara al-shabaab sannadihii lasoo dhaafay inuu soo gaaray kadib wareejinta ama qabsashada xaredheere iyo magaalooyinka kaleeto magaalada xaredheere muhim ayay u ahayd kooxdan marka la fiiriyo isku xirka gobollada dhinaca koonfurta soo xigaha ee shabeellooyinka iyo sidoo kaleeto gobolka hiiraan iyo sidaasi lamida gobolka galgaduud ama maamulka galmudug ilaa buraha galgalo oo ay sidoo kaleeto kooxahani ay ku dhuumaaleystaan waxaa la wada xusuustaa abaabulkii ay ka bilaabeen halkaasi markii ay puntland weerarka ku qaadayeen waxayna tani u ahayd guud ahaan muhiimad gooniha marka la fiiriyo xeebnimada dekeda ay ku haysteen ee ay hubka kala soo degayaan iyo sidoo kaleto in ay u ahayd goob isku xirta deegaanada kala duwan ee dhinaca koonfurta iyo gobollada dhexe ee soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sidoo kaleto culimada soomaaliyeed ugu yeeray in ay si deg dega u soo saaraan awaamiir kala duwan ah oo lagu cadaynayo waxa ay diinta islaamku ka qabto dhibaatooyinka iyo dagaalada ay kooxda al-shabaab ka wadaan gudaha soomaaliya iyo sidoo kaleto mabaadicad cada oo lagula dagaalamo kooxda al-shabaab maadaama ay waxaay shacabka ugu soo gabanayaani diinta islaamka tahay sida uu xasan sheekh maxamuud hadalka u dhigay kulan maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada muqdisho oo culimahudiinka soomaaliyeed ay ku yeesheen halkaasi ayay uga hadleen ha arrimahaasi iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa iyada oo aada moodeysay culimada laftooda in ay ka muuqato kala aragduwanaansho la xiriira arimahaasi ee ku saabsan dagaalka kooxda al-shabaab waxayna qaarkood aaminsan yihiin in mabda ay kooxdani ku dagaalamayso culimo aaminsan ama soo waariday ay ku sugan yihiin gudaha waddanka iyo sidaasi lamid a سياسيين يجون مبدع ساعة من سن حسن شق محمود أي لكن أرنت على سكهر يمد وحونا شجعي هنا يسنجر عد سجوني اللوج هذا ينكر أرنت على إن أي يدو مسؤول كتهاي بل كوح دني أي تهاي كوح دباتو كوه يسجد أهان ودن كأي دت كسوماليد كا سدوا شجعي مدحينها سوماليا حسن شق محمود dowladda soomaaliya ayaa dagaal xoogan oo bilo qaatay waxay kula jirtaa kooxda al-shabaab kaasi oo markii horeeto ka bilowday gobolka hiiraan oo dadka shacabkii si iskooda ay isu xilqaameen kadib markii ay u adkaysan waayeen sida ay sheegeen tacadiye iyo dhibaatooyin kala duwan oo ay kooxda al-shabaab kala kulmayeen xilligan lagu jiro dagaalku waa uu ku faafay waddanka intiisa bad gobollada dhexe ayuuna maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ugu badani uu ka socday deegaanada ugu badanna lagaga qabsaday kooxda al-shabaab gobolka hiiraan ama hirshabeelle guud ahaan ayaa isaguna inta badan la sheegay in laga xoreeyey kooxda al-shabaab inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen iska horimaadyo ka dhacay gobolka hiiraan معامل كونفور جلبيت عيادين كيسة شاقيه ان او دوان بلابي دونات دجال صف دا را وكدنا كوحض عالشباب كاسي او بنا لقاقو حرين يدي يد ايجانا دا كونفور جلبيت كوحضن سيدا ومدحينها معامل كاسي عبدالعزيز حسن محمد لافتقران وكشاقيه كولنكي ديبوهجي سينتا كونفور جلبيت اي مدحينها سومالية حسن شاق محمود وكاق قيب جلي. waxa uuna sheegay inuu gebagaba yahay diyaar garowga lagu diyaarinayo ciidamada ka qaybgalaya howlgalkaasi lana soo dhammaystiri doono wakhti dhow maamulka jubbaland oo isagaa si gooni ah caqabado kala duwani uga haystaan maamulka inta uu maamulo ama dhulka maamulka hirjubbaland in badan oo kamidana ay kooxdu gacanta ku haysato sida jubbooyinka oo intooda badanba iyagu ay gacanta ku hayaan waxa uu isna sheegay inuu dagaal bilaabi doono maalmihii lasoo dhaafayinay magaalada kismaanyo duleedkeeda oo kooxdan ay ku sugan tahay waxaa jiray iska horimaadyo halkaasi ka dhacay oo iyadana ciidamada dowladda soomaaliya kuwa maamul goboleedka jubbaland iyo kooxda al-shabaab u dhaxeeyey inkastoo aan si rasmi a lo ogeyn waxyaabaha ka dhashay laakiin maamulka jubbaland ayaa guulo kala duwan waxa ay ka sheegteen dagaalkaasi oo ay sheegeen in ay ku guulaysteen deegaanana ay kooxda al-shabaab kala wareegeen inkasta oo weeraradaasi iyo dagaalladaas xooga badani ay socdaan haddana ma aysan yaraynin in magaalada muqdisho ay weerarro ku soo qaadaan kooxda al-shabaab maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho weeraro iyo qaraxyo ayay ka fuliyeen waxaana ka mid ahaa weerarkii xarunta gobolka banaadir lagu soo qaaday intii u dhaxaysay villoros weerarkii ka dhacay ilaa iyo kan maalinta dhaweyto dhacay inta u dhaxaysa laba bilood waxaa la sheegay in ay magaalada muqdisho xasiloonayd oo ay nabdoonayd laakiin waxaa mar kaleto dadku ay walaac ka muujiyeen dagaalka xoogga badan ee kooxdan dhinacyo kala duwan oo gobollada dalkaa kaga socda iyo in ay weli magaalada muqdisho howlgallo ka fulinayaan weliba meelaha ugu amniga badan oo ay ka mid tahay xarunta gobolka banaadir oo si weyn loo ilaaliyo xaruntii dowladda hoose iyo muraayadii magaalada muqdishona ah in ay weerarkaasi ku soo qaadeen dad badan ayaa dhaliilo kala duwan ka muujiyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in arintaasi ay si weyn u murgisay walaac xooganna أي كو أبورتي مركي أو مغلي أرمها نوعا سي أو كالتا كو حدا الشباب أي وحي يغو شاقين انه أي سي ودي دونان وير الرادة كدن كا عيد مدد دولد إيوه كو حا أي ويران uwo ka soo horjeeda danahooda iyo danaha islaamka siday iyagu hadalaka u dhigaan laakiin culayska hadda al-shabaab saaran ayay dadka qaarkood oo arrimaha siyaasadda iyo amniga soomaaliya u dhunduleela leeyihiin waa mid naflacaari a wax kasta oo hadda dhacana ma aha mid awood badan yeelanaya maadaama kooxda awoodeedii meelo badan oo ka mid ah waddanka deegaanada iyo gobollada dalkaba laga wiiqay haddii galgaduud iyo guud ahaan galmudug laga soo xoreeyo hirshabeelana ay xorowdo ayay noqonaysaa in kooxdani lagu soo aruuriyey dhinaca koonfurta iyo maamulka koonfur galbeed deegaanada uu ka arimiyo iyo jubbaland taasi oo fududaan doonta in haddii ay hal dhinac maraan weeraradu ay dhinac keli kaga tagaan sidaasna ay ku socon doonto sida ay dowladda iyo laamaha amniguba ay sheeganayaan tan iyo kulanti dambe nabadgeliyo